Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ogolaatay in wadamada reer galbeedku ay dalkeeda ku soo daadgureyn karaan shaqaalahooda diblomaasiyiin iyo waliba qalabkooda haddii ay dalalkaasi ay buuxiyaan shuruudaha ay dowladda Kenya ay ka doonayso. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowlado badan oo reer galbeeda ay shaqaalahooda ugu baaqeen inay ka baxaan Itoobiya sababo dhanka amniga, kuwaasoo ay qorsheynayaan inay u helaan dal saddexaad oo ay dejiyaan shaqaalahooda iyo waliba muwaadiniintooda. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo. Waa Telesom. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.